ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta hortagay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida ah si uu fursad ugu helo in uu soo dhiso xukuumadiisa iyadoo ay kulankaasi ka soo qayb galeen xildhibaano tiradoodu gaaraysay ilaa 318 mudane isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaa kadib ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo kusoo dhaweeyay mikrofoonka si uu madanayaasha ugu jeediyo khudbadiisa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ugu horreyn madanayaasha u sheegay in uusan ahayn shaqsi wakiil ka ah qabiil balse uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo uu madaxweynuhu u gartay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka isla markaana uu adeegi doono dalka isagoo raacaya axdiga kumeelgaarka ah siyaasad iyo mid diimeedba isla markaasna aan matalin beel ama qabiil gaar ah balse inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka u magacaabay hal qaran oo aad iyo aad u culus. Ra'iisul wasaaraha ayaa intaa kadib ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxa uu ku khatamo wuxuuna sheegay in uu mudnaanta koowaad siinayo wax ka qabashada amniga dalka. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhismaha ciidamada uuna ku dadaali doono sidii ciidanku u heli lahaa xuquuqdiisa isla markaana uu gacanta dowladda ku soo celinayo gobollada ka maqan. Waxaa ugu horreeya ammaanka, waxqabadkan ka hadlaya ammaanka. Hooyada Soomaaliyeed ee degan meel ka baxsan Soomaaliya oo ay dowlad ka jirto ama ha ahaato Yurub ama ha ahaato Afrikada kale ama ha ahaato North America, hooyada Soomaaliyeed markay ilmaheeda u dirto dugsi ama iskuul waa ka seexataa. Waxay ogtahay ilmahaas inay u soo noqon doonaan iyagoo nabad qaba, laakiin hooyada degan magaaladan oo caasimadeena ah oo dowladdeenu xarun u ah, hooyadaas mise gabadhaysa waxay tahay markii caruurteeda dugsi ku dirto wadnaha farta ku haysa. Waxaan weydiinayaa marka mudanayaa mar walba diyaar ma tihiin inaad ka qayb gashaan nabaddaas? Diyaar ma tihiin? Si fiican u maqli raali ahaada oo iga xushaa. Diyaar ma tihiin? Sharaf, waxaan wax ka qaban doonaa dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ciidamada booliiska iyo ciidamada nabadgelyada ee ciidamadaas leeyihiin. Markii tiradooda la xaqiijiyo waxay xukuumaddayda markaad siisaan kalsoonidiinna waxay xukuumaddayda qaban doontaa hanaan lagu xaqiijiyo in ciidamadaas la siiyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale ka dhawaajiyay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda ay ku jiraan barakacyaasha Soomaaliyeed ee ka qaxay dagaalada ka soconaya dalka iyo dhibaatada iyo silac oo u cararay magaalada banaankeeda inaan la gaarno gargaar degdeg ah oo aan u adeegsanno aan u ololeyno atumweynaha inay naga caawiyaan ummaddaas walaalaheena oo qaxa galay in aan la gaarno gargaar degdeg ah. Mucaaradka waxaan u sheegaynaa inaysan siyaasad gelin gargaarka dadka masaakiinta waalaheena si loo gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kulanka codka kalsoonida loogu qaadayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku furmay jawi farxad iyo reereyn ah balse ku dhammaaday ismarwaas oo kala dhexgalay mudanayaashii mooshinka ka kala keenay qaabka loogu qaadayo codka iyadoo uu gudoomiyaha baarlamaanka ku guuldareystay inuu mudanayaasha ku kala saaro qodobadii ay isku hayeen taasoo ugu dambeyn keentay in kulanku ku dhammaado buuq iyo sawaxan. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.